way saragnay madaxweynaha la doortay hadda intii la doortay ilaa laba jeer aanbanu bay saragnay runtii waqti badanna way soo helay waxyaalahan uu ka hadlaynana arrimaha guud Somaliland waa run muuse xisbiga kulmiye uu ka tirsanaa ama maamulka gacanta ku hayay rag ay xisbiga wada yihiin yaa muddo laba sanada warkaan wada wadnay muusena runtii waa ahaa dee nin mustanbeedka ah maamulka iyo xisbiga yabuu ahaa marka wixii qur-aan ugu soo heshiinana waa la socday tii uun baanu haddana isla soo qaadqaadnay iyo doorashada oo runtii anigu aan isaga iyo xisbiyada kale mucaaradka ahaa iyo shacabka Soomaaliland baan ku bogaadiyey sidii nidaamka fiican ahayd ee nabaddu ay wax walba ku dhammaadeen. Waxaa jirtay in Cali Khaliifi in khaatumo iyo Soomaaliland inay caynabo in muddo bil ka yar ka hor madaxweynaha hadda in xilka wareejinaya Axmed Siile ayaad ku kala seexateen heshiis ah oo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in Soomaaliland la wada leeyahay la dhiso in Soomaaliland ay tahay in muqadas in midnimadeedu in ciidamada khaatumo in lagu qarameeyo ciidamada Soomaaliland arrimahaasi ma ka wada hadasheen seebaad se u aragtaa in muuse bixi arrimahaasi fulinayo? Muuse bixi iyo labada xisbi ee mucaaradka madaxdooda intuba taageero buuxda ayay wada siiyeen wadahadallada iyo heshiiska aanu galay. Muusena saar markii dhowood sheegayda wuxuuba isagu ahaa xisbigiisa maamulka gacanta ku hayay isla markiiba maalmo kabacdi shirka isagu nooma iman lama joogin caynamaanu lafteeda haddana ku shiray heshiiskana wuu hayay marka khudbadihiisii iyo marka uu loolanka ku jirayna waa uu ku soo qaaday isaga iyo Cabdiraxmaan Tiro iyo Faysal Cali Waraabaaba khudbadahoodiina waa ku soo dirayeen. Hadda intii doorashadu dhacdayna saddexdoodaba way saragnay, waxaa nasiib wanaag saddexdooduba inay leeyihiin 100% waa taageeraynaa halkii uun laga sii anba qaadi lahaa heshiiskaas inuu hirgalo ay wada diyaar u yihiin. Waa qodobada ugu waaweyn waxay ahaayeen qodobkan ah in Soomaaliya la wada leeyahay wax laga bedelo. Maxaad u jeedaan? Waxaa looga jeedaa Soomaaliland waa la wadaa Soomaaliland Protectorate, laakiin Soomaalilandtan hadda magacan maamulka yeelatay. Waa jiraan dadyow ka tirtirsan iyo afraad ka tirsan, laakiin annagu khaatumo haddaan waxaan u arkaynay inaan bahasha la wada lahayn inaan doorashooyinkan dhulkan intan ka dhacayay ama ha noqdeen wax agagaanu ka nimi ka maagay inayba isdiiwaan geliyaan. Markii ugu horreysay un bay fruud ka qayb galeen oo weliba dadka xooggiisa uusan isdiiwaan gelin wixii la wada leeyahay ama ha noqoto hay-adaha dastuuriga baarlamaanka iyo muxuu ahaa golaha guurtida iyo hay-adahan kale ee dastuuriga. Waa run meel walba afraad waa laga helayaa dhulka ka timi, laakiin meel talada wax miisaano lagu leeyahay mar walba dareenku wuxuu ahaa inaan loo wada dhammayn. Khaatumana way barnaamijkeeduba ahaa in marka maxagii Saami Qaybsiga sheegaysaa ku saabsan awood oo kale miyaa Saami Qaybsiga awood qaybsiga, laakiin arrimo aan annaka go gaarba noo ahayn baa jira arrimo aad iyo aad annaka wax weyn noogu fadhiya oo ah Soomaaliland hadday tahay meel la wada leeyahay waa inay ka muuqataa dareenka aanu ka qabno habkan hadda maamulku uu ku socdo. Arrimo annaka aan noo gaar ahayn oo ah meeshan sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad sugani inay jirto inaan amar ku taaglayn ama qof ama kooxi ku kacdaa ayan jirin. Arrimahaasna waxaan u malaynaya inaan annaku khaatum ahaan aana keligii gooni ugu doodayna dadku dhan ay u leedahay. Kuwa noo gaarkayna waa kuwa awood qaybsiga masalan awood qaybsiga oo kale gudoomiyaha baarlamaanka beeshad kasoo jeeda baalan kusoo dhawaano gudoomiye kaxiinka guurtida waxaa leeyahay in sanaag bari in wasiiro badan oo culus baa jira marka ma wax doonaysaan distoorka la bedelo masalan in madaxweyne xigeen labaad oo kale la sameeyo? Maya hadda waxaanu annaku cayimayna oodhanaynaa intaasaanu karamnaa, laakiin haddaad axmed uu heshiiskaa fiirisay awood qaybsigu ama ha noqoto fulinta
oo dawladda ama baarlamaanka ama golaha kan guurtida ama shaqada civil service-ka cadaaladda ciidamada annagu waxaan qabnaa intuba in ay noqoto cadaalad ku dhisan oo kuna dhisan dadkaas aagga aanu ka nimi mowjado kala ku furan.